جوان كي رسم جاي وحويا إنان إنان كم من نقطة حسب جا ودني ولا كي موليد وكسر دويني حسب جا وان كفر حسنا هاي إنه نقصه بيرو كسر دوبان لأن هاي مرلا بعد يوم صدح حاد با خير يبرواق يبشر بقول شيء لنا سياسي موليد مؤمن ومال مكور شعيي إنه كبحي أرور سياسات كوابري أيام أنت وحوك بيري حسب جا معارض كاي ودني isla halkaasina waxa ku soo dhaweeyay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale xogey ku xigeenka waxa kamid ah hadaladoodi sida tan maanta waa taariikhdu tahay 22 ka bisha 12aad 2022 ka waxaan halkan ka shaacinaya oo ka sheegaya ka cadeynaya inaan si buuxda ugu biiray oo kamid noqday xisbiga rajada shacabka ee wadani markii aan in badan sahamiyay aan eegay aan baaray siyaasadda dalka iyo xisbiyada ka jira waxaan go'aansaday inaan si buuxda aan ugu biiro xisbiga wadani waxa weeye xisbi ugu macquulsan siyaasadda dalka waana xisbiga kaliya ee aan siri xaaladan dalka ku jira uu ka saari karaa iyo dhibaatooyinka dalka haysta uu ka saari karaa waxaan go'aansaday inaan dhiso madaxweynaha musharax madaxweyne xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro iyo madaxweyne ku xigeenka maxamed cali marka go'aankayga rasmiga ah waxa weeyaan inaan ka mid noqdo xisbiga wadani waxyaalo fara badan baan ku doortay waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ah inaanan dhex ka noqon karin dulmiga jira oo aanan garab siin karin dadka daalimiinta ah ee dulmaya shacabka iyo dadka jilicsan dadka dulmaya inaanan garab siinin in aan ka mid noqdo bahweynta xisbiga wadani oo aan u hiiliyo dadka shacabka ee jilicsan dadka maatida waxa weeye dulmigu ku socdo iyo haddii ilaahay ka dhigayo dhibaatooyinka dalka ka jira guud ahaan inaanan dhex ka noqon ayaan go'aansaday oo aan xisbiga wadani dhexdiisa aan ka hadlo oo aan daalimiinta ku yidhaahdo waa ka daaya walaalkay mawliid waa ku soo dhaweynaya xisbiga waan ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro xisbiga wadani waa xisbi qaran waa xisbi u furan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliland oo doonaya inuu qayb ka noqdo halganka waddanka lagu toosinayo maxaan ku dhahdaa dib loogu soo nooleynayo rajadii shacabka waxaanan diyaar u nahay inaan qof kasta oo muwaadina oo doonaya inuu halganka qayb ka noqdo oo doonaya waddankiisa inuu wax taro inuu xisbiga wadani yahay meel uu ka shaqeyn karo oo dadka iyo dalkaba wax weyn ka tari karo waana ku faraxsannahay mawliid oo ah nin dhalinyaraah oo firfircoon oo aqoonyahana inuu maanta noo yimaado oo uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo shaqada xisbiga socota aad iyo aad baa mahadsan maanta oo bishu ay tahay 22 maalin nagu ah qaali ah uu ku soo wareego mawluud muumin ibraahim aad baan ugu soo dhoweynaynaa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowow maadaama aad muddo badan sahminaysay xisbiga aad geli lahayd asuu maanta noqday xisbiga aad geli lahayd mar had fikirtay oo soo muddo badan hadba dhinac walba ka yegeysay oo noqday wadani oo aad cabdiraxmaan cabdullaahi aad doonaysa inaad soo saarto musharaxa ku-xigeenkuna uu noo maxamed cali ku soo dhowo baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba khayr iyo barwaaqo iyo bashar baan ku rajaynaynaa xisbi aan la kala ahayn loo siman yahay ninkii shala joogay annagii horu joognay kuwa maanta yimaada ay isugu mid yihiin baa timi aad iyo aad baan ku salaamayna khayr badan oo ku rajeyn awl cadami CBA Hargeysa waaw asbuulkii soo fiicay saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.